السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وعاقل عثمان عرالة جيت وحن هاي نبضون كجود بيش هبر عيانو وحن ربائران كهضلو الرمائي دبي او اسو قاري او ييمت وحن مقلي ان رك رقن شاقان يو او دوبا بهي آدين ماشا اللي رادو نوسو مرهب انه آدين انه صوب بوبان labada kursi oo beeshaas ay leedahay oo 48 iyo 49 lambarood ay yihiin waxaan rabaa halkaan inaan ku cadeeyo waxaan ahay ninka dhaqanka beeshaas ninka ugu weyn rag aan dirsanay oo aan u dirsanay waxa weeye kuraasaas in wakiil ay noo noqdo inay sa jirin aan cadeeyo anigana aanan ogeyn oo bari ka ahay oo dadka dhahay waxa uu ka ogaay inaan waxba aanan ka ogeyn inaan cadeeyo sidaasna lagu qanco oo dadka aniga warxubu ku ogaay dhahay ay sidaas ku qancaan inaan waxba aanan ku ogeyn intaas ka bacdi waxaan rabaa dadka boobaya kuraastaasi oo aaday meesha la yiraahdo duubabka sheeganayo aada dhuso mareeb inaan xasuusiyo hadda koor wixii ka dhacay meesha la yiraahdo cadaado wixii ka dhacay inaan xalila ahay ilaa 5 sanadood 6 sanadood inaan xalila ahay arrintaas ayada waxa weeye laba kursi ma deeqda dadkaani waxa deeqda walaaltinimada waxa deeqda cadaaladda waxa deeqda inay isla dhashaan waxaan rabaa inaysan ku noqonin oo dhibka dhacay aysan dhib kale aysan ku sii darin aysan wax kale aysan soo kordhin inaan u sheego waxaan xumaan iyo nacayb iyo walaaltinimo xuma aan ahayn kama dhalan karaan in wax la soo boobo waxaan caddaynayaa aniga inaan rabo fikirkayga uu yahay aniga in waxaan kuraasaas waxa soo dooran kara oo loogu talagalay in muxuu ay soo doortaan halka kursiba 100 iyo 1 qof 100 iyo 1 qof inaan anagu aan iska dhex bixino inay noo soo doortaan si cadaalad inay noogu soo doortaan cidda ku soo baxdaana ay xilliba noo noqoto sidaasi ayaan aaminsanahay aniga kuna talinayaa intaasi ka bacdi waxaan mar labaad aan ku celinayaa oo mar saddexaad aan ku celinayaa inaan boob la gelin waxaas boob kuma fiicno waxa weeye laba kursi beesha habar caano been weyn ah oo 5 beelood kasii kooban laba kursi kuma aado waxaa ku aada cadaalad in laga joogo dadka dhacaya oo cadaalad darrada samaynaya oo samaynaya waxa weeye wax aan ilaahayna raalli ka ahayn anaguna aanan raalli aanan ka ahayn dadka samaynaya inay ka joogaan intaasi ayaan uga baxayaa qodobkaasi waxaan rabaa qodobka saddexaad oo inaan dul istaago aan rabo waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed kaari qorqoor waxaan rabaa inaan baaq u diro guddoomiyaha baarlamaanka ee galmudug dr maxamed nuur gacal waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan rabaa inaan baaq u diro ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble waxaan rabaa inaan baaq u diro muxuu ahay guddiga doorashooyinka heer federaal waxaan rabaa inaan baaq u diro guddiga doorashooyinka heer gobol waxaan rabaa inaan u diro baaq guddiga doorashooyinka ee khilaafaadka wixii aanan soo dooran oo anagu aanan si xaq aanan ku soo dooran oo aanan ku heshiinin waxa weeye xildhibaan nooma noqon doonaan mana aqbali doono sidaas daraaddeed waxaan uga digayaa oo weliba aan ka tegay international community-ga waa qayb wax maamula oo dalkeena waxa weeye qayb lixaad la ku leh ayagana faantood baaqaas waa gaarsiinayaa waxaan rabaa in cadaalad beeshiida wax loogu qaybiyo inay cadaalad wax ku qaybsadaan cadaaladaa deeqda laba kursi kuma aado waxaan rabaa wixii ka soo baxa boob ku soo baxa oo lasoo boobo oo ragga meesha u aado inay soo boobaan ayagoon duub ahayn ayagoon dhaqan ahayn ayagoon waxa weeye raggii loo idmada aan ahayn inay soo boobaan dadka ugu talagalo halkaas aaday wixii ay noo keenaan ay soo boobaan beesha habar caana ma aqbali doonto duubka ugu sarreeya oo habraaca doorashada ku qoran lambarka 6aad aniga weyn saas daraaddeed waxaan leeyahay wixii ka soo baxa ma aqoonsan doono assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu